هو ديال كسو دوادي عن سيدي ميدي، وفضلا هدي انا نقول صبتها سبسكرايب شارو كوبايل كفر وراركي وقدم بيي سياسة حوغن وهو جهية دولة فدرالك صومالي اسلام الكاسين معارض كي ودما بكو هشيي اسلام الكاسين مانتا مدش حسبية قرن صوص عرو قضب حساسية اسلام الكاسين او هشيي لنا عكلي قدوميه بارلمان كبدلا وحلك لك قاد سيدا انساك ما انت تبينمو حصية شيخ يسد حوكنا يا حلك هاسك جرتو نيك لغو مقعب قدوميه حلك لك قاد بدلا او شيخ ان قبي اهام بحلك هاسي لك قاد شرع درو حصية شيخ يسد حوكنا او بدلا كجرتو حصية شيخ ورسحافيات كي كسو بحي مدش حسبية دا قرن ايا داو ديال ايديسو قدبني يا فضلا سبسكراب سار او كم اتناقو على سيدا تيم كحلكان كجرو مدرسة حزبية قرن وصول صار يسدد خطب أو مبادئ دول السياسات إسلام مركزين آدي آد خلص واحد إسلام مركزين الدولة الفدرالية الصومالية لربا إن لله حساب تمو مدرسة حزبية قرن أو أيكم مدرسين يعني حزبية كلا أه يو بي دي هرو صعد نبضة كلن إليس يه حملة قرن يا صول صار مبادئ دول السياسات مدرسة أيكم مدرسين يهين لحداس حسبي سياسات او هوغامين يا مدحويني هور اي سوماليا حس ان نيكل لوغو مغعب الشريف شيخ احمد اسلام مركاسين قدومي او اح ورسحافيات كو ككوبنا مرشا او ككوبن سيدد قلب ايا لوغو حدلي ارمها كلا اح كو مدنيم الدلك اي ددك سوماليات لبو سرينتا دستورك اي دمايستركيسا سدح الى لنت حقوق دا اساسي اح اي حريه دا موادن كسوماليات افر سياسه دا لو دن يهي لو نسيمن يهي شن ارمها دورشوين كه 2020 الا 2021 لح الى لنت نظام كفدرالك سوماليا تضبو ارمها امنيغا سيديد مامولكا ايو متلاد دا قبل كبنادر اسا مركاسين قبل كبنادر او هيسن عيد متشو او سير رسمي اح ايا للي يحي سيدو كلا ورسا حافريدك او سيدو قرنا او ادنو دير يا داودي ادنو دير ايان اسكو دينا انان سو قابي نو مدش حسبية دا قرن او ايكو ميدو سيهين لح حسبي سياسيد او تلابو هر له او سعود او لو قاضي دنكا ديمقراطية دا هنانك سياسيد اي دالك الالين تا مدني مدا مدح بناني دا ايو ودا جيركا او مدى صوماليات سيدا كو عدو قضب كسدحاد اي دستور كو ميلقار كا اح مدش حسبية دا قرن وحي او تاغن تاحي الالين تا ايو هرمارين تا حقوق دا موادن كصوماليات تالين تا ايو سرين تا شرعيق عدالة دا بلشو ايو ميد سياسيد او كو ديسان دستور كا ايو حير كا دالك كلا مدح بناني دا او دها شرعيق دا جين دا فولين تا ايو قراء ايو قرصور كا او لي حنان كا كو ديسان اسل حسابتان ايو هفنان ايا ليري سيدا او حير كا قضب كو اتبانات كو باد اي دستور كا كوميلغار كا اه مدش وحي امن سنته ان موادن كصوماليات او دنيا او دن ايغو ان لو ايغن لب يا لديك حالات بلشو اركتي سياسات هيبسوع باهيها غار كا اح ان حرفت افغوري حقوق دا ايو واجبات كبا اي اسمن يهين شرعيغا هورتيس عيالي رو قف كستو او موادن صوماليات اه شرعيغا اسمن يهي رق هدو يهي يدو مر هدو يهي بو سيدا دراديد ما داما اي جيران دعدوين اي حالادا سو نوق نوقدي او موجينيا ان لانت فولينتا اي دولدا اي بال مرتي مبادئ اساسيه اه اي دستورك اي سرينتا شرعيه تاس او حاليس غلينيسا جيدي سوقت دولد نيمو لو دن يحي سداس دراديد مدشو وحي سو جيدينيسا ارما هوس قران كو مدنما دالك اي دادك صوماليات ايا للي يهي مدنما دالك اي ودجيرك دادك صوماليات وا لما تابتان لما نكالا قيبين كارو مدشو وحي كشقين سي وحي كشقين يسا الى لنتا يدي رجلين تا مدنما دا امد صوماليات اسلا مركانا وحي كوباقيسا دولة فدرالك صوماليا اه ان اي كاد بايسو ودا حدالكي ولا لهين صومالي لان ايس وافقسنا يخوض بغد دستورك اه لابو سرينتا دستورك يدما يستركيسا حبناها مداشا حسبية دا قرن UBD هرو صعود نباد كلن إليس يوهي ملا قرن مداشو وحي آمين سنتا هاي دستورك كميلقار كا إنو يهي ميدكا أي صومالي دا كوهي شيسي إلا إسكونا رعسن يهي أو دقان غالي أه كاس أو أي كودي سن يهين دمان هي أدها دستورك أه سيدا درادد لانتا فولينتا وحا واجب كو أه كو دقان كا دوريستا يو دما يستركا دستورك مدشو وحي كود دليل سنتا هاي لانتا فولينتا كو حد قدوبكا بريركا اح كود نقانكا دستوركا اي صون نوغ نوغدي تاس او شاكي قلين ايسا انا لانتا فولينتا امين سنتا هاي دستوركا اي شروع دا دالكو او يالو مدشو وحي ديار او تاهي انا اي كاقادة دوكالين مقله سيدي لورنا ما يستير اللها دستوركا كو ميلكاركا اح كاس او صورتا قلين ايسا اسكو هينتا امد دا صوماليت ايا لغيري
سدح إلى أنت حقوق ذا أساسي جاه حرية مواطن كصوماليات مدش وحي أتاقن تهي دورست إلى أنت حقوق ذا أساسي جاه حرية مواطن كوحي نكسو هرجي دا كسو هرجي دا كنت تكرف فالك أود الدولة دا إيو عبرين تأ مواطن كصوماليات أيالو يري مدش وحي آمن سنته إلا إلى اليوم مواطن كست حقوق ذي أساسي جاه دستور كتلمام يكواس أو كمديهين كبيرد إيو أبابل كأورورو ama xisbiyo siyaasadeed soo bandhigista ra'yiga xurriyadda dalka xurriyadda hadalka saxaafadda hal abuurka cilmi baarista qayb ka qaybgalka kulamo ama banaanbaxyo nabadeed iyo xurriyadda dhaqdhaqaaq ayaa lagu yiri madasha waxay diidan tahay falalkii gobadfalka ahaa ee ay ku kacday dowladda muddadii ay jirtay haddaba si looga hortago soo noqoshada ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka soomaaliyeed waxay madashu difaacaysaa xuquuqda muwaadinka iyo dhowristiisa xurriyadda aasaasiga ah ee waafaqsan dastuurka dalka afar siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay xubnaha madasha xisbiyada qaran UBD hor socod nabad kulan ilays iyo himilo qaran sida uu ku cad qodobka koowaad ee dastuurka ku meel gaarka ah dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal oo dimuqraadi ah kana kooban laba heer dowladeed oo iswaafaqsan qodobka 48-aad qodobka 50-aad qodobka 11-aad iyo qodobka 120-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah oo ku qaabaysan nidaamka xisbiyada badan si waafaqsan qodob 48-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah iyo sharci LR 19 sharciga xisbiyada siyaasadda dalka ee soo baxay 27 Juun 2016 madasha oo ka anba qaadaysa qodobada dastuurka ah ee kor ku xusan ayaa waxay adkeynaysaa in siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay dastuur loona siman yahay suurtagalinta doorashooyinka 2021 ay tahay mas-uuliyadda wadareed ay ka wada xaajoonayaan dhammaan dowladda dhexe dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka xisbiyada siyaasadda iyo bulshadii rayidka ah kuwaas oo dhammaan udub dhexaad u ah een qabsoomidda doorashooyinka qaran oo leh hanaan hirgelin daahfurnaan is-aqbalaad natiijada doorashooyinka ay u noqoto meelmar looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo halkaasi ka dhaca sidoo kale si doorasho wadar ongol ah oo u suurta gasho waxaa madashu ku baraarujinaysaa guddiga doorashooyinka qaran inuu ka madax banaano xukuumadda iyo hay-ada xakamayntiisa siyaasadeed kuna shaqeeyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta sida ku cad qodobka 11-aad qodobka 111-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka soomaaliya madashu waxay aaminsan tahay wada shaqeyn iyo iskaashi dhab ah oo ay yeeshaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si loo xaqiijiyo siyaasad loo dhan yahay loona siman yahay isla markaana suurtageliso doorashooyinka daahfuran shan arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021 marka la eego sooyaalka siyaasadeed ee dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay doorashooyinku waxay ku qabsoomi jireen waqtiga loogu talagalay iyadoo awoodda dowladda ee la iskugu wareejin jiray sharci ah dimuqraadiyad ah nabadgelyo ku dhisan dhaqanka siyaasadeed wuxuu gundhig u yahay hanaan qaadka dimuqraadiyadda dowladda soomaaliya ayaa lagu yiri haddaba si loo joogteeyo dhaqankaasi wanaagsan waa in dimuqraadi waa inay doorashooyinka qaranka ay ku qabsoomaan waqtigii uu dastuurku asteeyey si dib u dhac u lahayn waana ay noqdaan kuwa daahfuran oo taladeeda laga wada qaybgalo ayaa lagu yiri xubnaha madasha xisbiyada qaran UBD hor socod nabadda kulan ilays iyo himilo qaran sidaa daraaddeed madashu waxay caddaynaysaa in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuurka ee hadda jira isku day kasta oo loogu galo xaaraayo muddo kordhinta ama habraaca doorashooyinka keeni kara boob iyo ku shubasho taas oo horseed karta burburka ku yimaada dowladnimadeena curdunka ah ee iminka aanu leenahay lix ilaalinta nidaamka federaalka sida ku cad qodobka saddexaad
أفراد الدستور كميل جارك أي جمهورية فدرالك الصومالية وحي كل دسنت هاي مبادئ إذا أساسية هي أو تخيبس النظام كفدرال كنظام كفدرال كوحو باهي وحي باهي هي إن سدب أهل لوغو دخمو لنا إلى لي نبض دستور كأي كم ديهين ولا شقين تا كل دسن إسكاشي إيا تلوذاك سيدا أي تلمام يام خضب ككونتنات خضب ككوي كونتنات لبي كونتنات خضب كسدحي كونتنات خضب كبغي لباتنات إيا دستور كميل جارك فدرالك الصومالية sidaas daraadeed madashu waxay xoojinaysaa nidaamka federaalka iyo mabaadiida dastuurka ah ee wada shaqeynta labada heer ee dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba si ugu guuleysato wada shaqeynta labada heer ee dawladnimo waa in la soo saaro heshiis iyo go'aano siyaasadeed kuwaas oo hagaya siyaasadda loo dhan yahay ee dalka isla markaana tixraaca noqonaysa arrimaha soo socda dhammaantood muddadan iyo horutabin u leh waqtiga ka harsan muddo lixaadka hay'adaha dastuurka ah ee hadda jira lambar kow hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lambar labo dhammaystirka dastuurka lambar saddex xanaanka doorashooyinka 2022 afar dib u habeynta iyo federaalka nidaamka garsoorka dalka shan kala wareegidda mas-uuliyadda amni ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka lix arrimaha amniga sida ku cad qodobka 426 iyo qodobka 427 ee dastuurka meelgaarka ciidamada qalabkii sida waa in ay ka madax banaanaan arrimaha siyaasadda una istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud ee dalka ilaalinta iyo badbaadinta shacabka soomaaliyeed madashu waxay ka soo horjeedaa in ciidama ammaanka loo isticmaalo arrimaha ka mid yihiin xubnaha madasha xisbiyada qaran UPD iyo dhammaan xisbiyada kow caburinta siyaasiyiinta iyo soo oodidda saaxadda siyaasadda lambar labo cadaadinta iyo caburinta saxafiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan saddex xayiraadda iyo ciriirinta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada afar xariga muwaadinka iyo ku haysta xabsiyada ee aan loo marin habraaca sharciga joojinta hanaanka guracan ee qorista ciidamada qalabka sida ee hadda socda ee kasoo horjeedo habraaca dowladnimada ee ciidamadeena maamulka iyo lambar lix maamulka iyo matalaada gobolka banaadir madashu waxay garwaaqsan tahay inuu gobolka banaadir yahay xarunta caasimada oo aha qarankeena taas oo hoy u ah dhammaan xarumihii hay'adaha dastuurka ee dalkeenu waxayna bogaadinaysaa uguna mahadcelinaysaa shacabka gobolka banaadir kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada iyo buuxinta canshuurta taasoo ah isha keliya ee ka soo xaroota dakhliga dowladda federaalka marka laga reebo kaalmaha beesha caalamka ah madashu waxay cambaareynaysaa kana xun tahay xadgudubyada joogtada ee loo geysta xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan gobolka banaadir kuwaas oo dhibaato ba'an kala kulma xirnaashaha waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka magaalada taas oo hoos u dhac weyn u geysatay dhaqaaqa gobolka sidoo kale dadka ku nool caasimada soomaaliya iyagoo la tacaalaya dhibaatooyinka ay u geystaan argagixisada waxaana u dheer dhibaatooyinka amni iyo dilalka qorshaysan madashu waxay aaminsan tahay caasimada soomaaliya in ay ku dulman tahay matalaada siyaasadeed sida dhismaha golaha deegaanka ka qaybgalka aqalka sare sida uu u tilmaamayo qodobka 72 hadda warbixintii ayaa intaas lagu soo gabagabeeyey halkaa naga daawanaysaan daawada waa calansida media fadlan subscribe saarukum bell pur waxaa noo soo socda xiisadda aad u adag oo ka kacsan caawa isla markaasina waxa uu diidan yahay xilkii maanta laga qaaday gudoomiye dhooba oo isla markaasina ahaa gudoomiyihii baarlamaanka puntland hase yeeshee nala joog hanaga maqnaanay